الحمد لله وكفى وصلاة الله وسلامه على رسوله المصطفى وعلى آله وصحابته ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، أيها الأحبة في الله، waxaan ku dhex jirnay mawduucii aan fariimaha ugu diraynay dhalinyarada muslimiinta ee waqtigan jooga. Khudbadii hore waxaan kaga soo hadalay ahmiyadda iyo khatarta ay leedahay marxalada dhalinyaronimadu. waxaa kaloon ku tilmaanay fariintii ugu horeysay oo ahayd inay dhalinyaradu fahmaan oo ay fiqhigeeda yeeshaan marxaladaas halista ay leedahay iyo siday muhiimka u tahay. Khudbada waxaan ku qaadanaynaa laba fariimood. Fariinta koowaadi waxa weeye, marxalada dhalinyaronimadu maadaama aada fahantay inay tahay marxalada ugu qiimo badan ee ugu qaalisan noloshaada, ha dayicin, ha luminin, ha khasaarinin. waxaad gelisaa ood uga faa'iidaysataa wax aakharadaada iyo adduunkaaga ku anfaca. Nabigeenna sallallahu calayhi waalihi wasallam waxaa ka sugan inuu yidhi, ruuxa islaamnimo wanaagiisa waxaa ka mid ah waxyaalaha aan dani ugu jirin oon faa'iidada lahayn inuu isaga tago. waxyaalahaan dani kuugu jirin oo aan waxba kaa soo gaadhayn, waxna kaa soo gelaynin, khasaaro mooye, isaga tag, waqtigaagana ha gelinin. waqtigan waa tabac. waqtiga dhalinyaronimadu waa waqtigii tabaca. waqtiyada ka dambaysana inta badan waa waqtigii la goosto wixii aad tabacday xilligaa dhalinyaronimada. hadday ku dhaafto waad qoomamoon doontaa, fartaa dhexda ka qaniini doontaa, xilli ayna waxba ku taraynin. allow maxaa dhalinyaronimadiiya igu celiya? oday 70 jir ah oo Soomaali ah ayaa maalin dhaweyd ii yimid. waa injineer diyaaradaha ah, Talyaani buu ku soo bartay 40 sano ka hor, laakiin diin badan, aqoon badan oo diineed ma yeelanin. hadda markuu cimriga 70-aad jooga ayuu wuxuu ogaaday wixii uu lumiyey iyo dariiquu qaaday inuu khaldanaa. markaatuu farta dhexda ka qaniinsan yahay, leeyahay, haddaan maanta la ii celin lahaa dhalinyaronimadii dariiqa ma mareen, balse waxaan baran lahaa ilaahay diintiisa tabaaraka wa tacaala, kitaabka alla iyo sunnada nabiga sallallahu calayhi wa alihi wasallam. sidaas daraaddeed ka faa'iidayso marxaladan. maalinta qiyaamada ilaahay nicmooyinkiisa layna weydiintoona waxaa ka mid a cimrigeenna si gooniya waxaa layna weydiin doonaa cimriga ka mid ah marxalada dhalinyaronimada. taasina waxay ku timid xadiidka nabigeenna sallallahu calayhi waalihi wasallam. cabdullaahi ibn mas'uud uu ka warinayo, wuxuu leeyahay nebi maxamed sallallahu calayhi wasallam, addoonku maalinta qiyaamada meesha labadiisa lugood ay taagan yihiin ka dhaqaaqi maayo, kana zuuli maayo ilaa la weydiiyo 5 arrimood. ilaahay baad hortaagan tahay, wehel ma leh, cid ma leh, wax ma leh, qaraabo ma leh, adigii ilaahay baa ishortaagan keligaa. waa 5 su'aalood baad ka jawaabi. cimrigaagii maxaad ku dhammaysay? waa cimrigii guud. haddaad dhalinyaronimo soo martay oo aad gadhmadoobe martay oo aad odaynimo martay, cimrigaagii dhammaantii su'aal baa saaran. wuxuu nabigu yidhi sallallahu calayhi wasallam, dhalinyaronimadiina meeshuu ku baabi'iyey. dhalinyaronimadu soo cimriga ka mid ma aha? maxaa gooni loogu sheego, loogu magacaabay oo loogu soo saaray? lianna waa nicmadu xilligay addoonka ku dhammaystiran tahay, xoog iyo caafimaad iyo awood iyo nashaad iyo karti xilligay dhammaystiran tahay. waa in si gooniya lagu weydiin ku tala gal. marka dhalinyaronimadaadii xaggeed ku bixisay? macyaar iyo lahwi iyo waxaan macno lahayn iyo waqti lumis, mise wax ku anfacaad ku bixisay? mataacada ilaahay baad ku bixisay,
mise wuxuusan ilaahay raalli ka ahayn baad ku bixisay. Dhalinyaronimadii waa lagu weydiin si gooniya, cimrigii kalena waa la iswarsan. Wuxuu nabigu yuhi sal alay wasalam, xoolihii meeshii ay kaa soo galeen aad ka kasbatayna waa lagu weydiin, meeshii aad ku bixisayna waa lagu weydiin, waxaad baratay, waxaad kaga dhaqanteed, kaga camal fashayna waa lagu weydiin. Shantaa su-aalood marna afar noqon karaa ilaa lagu weydiiyo lugta meeshaad ku haysa ilaahay hortiisa ka dhaqaaqi weysa ku talagal. Marka nicmada dhalinyaronimadii marka waa nicmo khaasa, nicamka laysweydiin doono thuma la tus'aluna yowmaidin cani naciim, ta ugu muhiimsan waayo. Su-aasheedii diyaari marka, su-aasha jawaabteedii ilaahay la hortegi lahay diyaari. Dhalinyaronimada ka faa'iidaysta waxyaalaha qashinka ah ee waayahan dambe waqtiga lagu lumiyo, waqtiga haysaga luminina musalsalaad filima ah oo waqti badan lagu bixiyo, internetka oo kolba mitrog ya maqaayadaha fadhiiso oo sheeko iyo fadhi kudir iyo waxaan macno lahayn. Waqtigaagu waa qaali, waa waqtigaad wax beeran lahayd. Waqtiga ka faa'iidaystay nabigeennu sallallahu calayhi wa alihi wasallam sidoo kale wuxuu leeyahay shan arrimood intaysan kugu imaanin shan ka faa'iidayso. Shanta waxaa ka mid a dhalinyaronimada ka faa'iidaysay intaysan da' iyo duqnimo kugu imaanin. caafimaadkaaga ka faa'iidayso markaad caafimaad qabto intuusan cudur kugu imaanin. qaninimada iyo markaad ladan tahay ladnaanta xoolo, markaad ladan tahay ka faa'iidayso intaan faqri kugu imaanin. firaaqada markaad firaaqo haysatoodan mashquulsanayn ka faa'iidayso intaadan mashquulin. noloshaada ka faa'iidayso intaysan geeri kugu imaanin. dhalinyaronimada ka faa'iidaysta intaysan da' imaanin. dhalinyaronimada inta badan waxaa la socda firaaqada iyo caafimaadka iyo xoogaa la socda, laakiin dadka intooda badan way martaa iyagoon ka faa'iidaysanin ama dayacay. waana ta nabigeennu ku tilmaamaya xadiidka saxiixu lbukhaari min xadiid ibni cabbaas, laba nicmood dadka intooda badan kama faa'iidaystaan, nuqsaan baa gasha. maxay yihiin? waa caafimaadka iyo firaaqada, buu nabigu yuhi sallallahu alayhi wasallam. markaad dhalinyaro tahay inta badan reer iyo caruur iyo culayskooda kuma haysto, irtibaadaad badani ma jiraan. markaad dhalinyaro tahay xooggaagii caafimaadkaagu waa dhammaystiran yahay, nashaadkaagii awooddaadu waa dhammaystiran tahay. macnahaasuu nabigu tilmaamayo sal alayh wasalam. risaalada xigta waxay tahay haddii aan nidhi waqtigaaga waxaad gelisaa wax ku anfacayo dhalinyaronimada uga faa'iidayso, su-aasha imaanaysa waxay tahay waxyaalaha ii anfacaya waa badan yihiine, say u kala horeeyaan? keen brioritiga siiya, mudnaanta keen siiya, keen ka bilaabaa? su-aal jawaabteedu waxay, waxaad ka bilowdaa, waa risaalada saddexaad, waxaad ka bilowdaa meeshii alla ka bilow ku yidhi, meeshii nebigu ka bilow ku yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayh. tilaabadaadu halkaa ha ka bilaabato oo muxuu yahay? cilmiga diinta iyo shareecada barashadeeda. allah wuxuu ka hormariyey laa ilaaha ila allah oo kelimatu tawxiida cilmi buu ka hormariyey, faclam annahu laa ilaaha ila allah. nabigeennu wuxuu yihi sal alayh wasalam, ciddii ilaahay khayr la rabo diintuu fahansiiyaa, haddaadan diinta fahansanayn khayr ma lihid. yaa yidhi nebi maxamed baa yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayh, mafhuumka xadiidku sidaas weeye, haddii aan khayr lagula rabin diinta fahamkeediiyo barashadeeda lagu garab mariyaa, waxba kuu tari mayso. markaasi brofesor baan ahay, dhakhtar ah waxba kuu tari mayso, injineer baan ahay waxba kuu qaban mayso, siyaasi khabiiraan ahay waxba kuu qaban mayso, waxaan ahay khabiir dhaqaalaha ku takhasusay waxba kuu qaban mayso. mar haddaad asaasku kaa lumo, fiqhigii diinta iyo fahamkeedu kaa lumo, waad luunsan tahay boqol goor haddaad khabiir tahay. maxay khabiirnimadaadu anfacaysaa? ilaahaagii ma taqaanid, sidaa ula xidhidhana ma taqaanid, aakharana ma taqaanid, si aad ula dhaqantana ma taqaanid. maxay kuu taraysaa culuum adduunye iyo barashadeedu? maxay ka u anfacday? maxayse kuu tartay? sidaas daraaddeed ka bilaaba meeshay ilaahay ka bilaaba idin yidhi. nebi maxamed sallallahu alayhi wasallam markuu ummaddan u yimid,
dhalinyaradeedii iyo odayaasheedii wuxuu uga bilaabay wayucallimuhum alkitaaba waalxikma, aqoon iyo barasho iyo iftiin inuu geliyo, jahliga iyo mugdigana ka saaro. Halkaasay ka bilaabatay, meeshaasay marka tilaabadii ugu horreysay ka qaadeen, camalka dhankiisay u qaadeen, dacwadiibay u qaadeen, jihaadkiibay u qaadeen, bilaadda iyo quluubtaba inay furaan bay u qaadeen. Laakiin xaggay tilaabada ka bilaabeen? wayucallimuhum alkitaaba waalxikma, cilmiga iyo barashadiisay ka bilaabeen. Waa midda keentay in badan oo dhalinyaradeenna maanta inay lunsan yihiin, inay wareersan yihiin, inay sarqaansan yihiin, in meel laga jiriyo meelay u socdaan midna aynan garanaynin, laan aqoontii diintay lumiyeen. Nin aqoon diineed lumiyeyna waa lunsan yahay, waa lunsan yahay. sidaas daraaddeed diinta barashadeeda ku dadaala marxaladaa dhalinyarada tihiin oo diinta barta. diinta barashadeedu waa badbaadada ummadda, waana badbaadadiinna waa. nebi maxamed wuxuu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayh, ilaahay cilmiga ma qaado, yaa quluubta addoommada uu ka siibo kuma qaado, laakiin cilmiga wuxuu ku qaadaa inuu culimmada dilo, ay culimmadu tagaan, waqtigoodu dhammaadoona israacaan. markay culimmadii cilmiga xambaarsanaa tagaan, dad marka waxaa soo hadhaya aan aqoon lahayn. ummaddii aqoon ma leh, culimmana ma leh, meelay u noqoto ma leh. kuwa aan aqoon lahayn baa booskii culimmada marka fadhiisanaya, diintii baa wax laga weydiinayaa, iyaguna waa lumeen, dadkana waa lumiyeen, ummaddii luntay. ummaddan badbaadadeedu waa culimmada, culuumta shareecada xambaarsan baa badbaadadeeda. maalinka la waayana ummaddii luntay, hadday luntana adduun iyo aakharaba khasaartay. ummaddan badbaadadeeda ka shaqeeya cilmi diineed iyo diin inaad ku badbaadisaan, wax kaloo badbaadin kara ma jire. laakiin xaaladdu siday maanta tahay, dhalinyaradii mushkilada haysataa culimmadiina waa tageen oo israacee, dhalinyaradiina culuumtii diinta waa lagu kari la'yahay. midkooda ugu rooni waa midka culuumta adduunyada ku dadaalaya, mid ganacsiga adduunye eryanaya, mid culuumta adduunyada fiisiyaha iyo kiimiyaha iyo sayniska iyo culuumta iyo dhaqaalaha iyo siyaasadda iyo xidhiidhka iyo bay ku mashquulsan yihiin. culuumtii diintuna waa la yaraato, waa la fududaatay, wax weyn maaha. lianna waxay noqotay wax walboo la baranayo in hunguri adduunye laga raadiyo, diintiina wax qumano wax isku siinayaay ma jiro, waa laga tegay. marka yaa raba waxaa soo socda oo laga yaabaa inay timaado, ummaddan ku timaado xilliga nebi maxamed tilmaamay sal alayh wasalam, inay diintu duugoobi doonto, baabi'i doonto sida marada xararkeedu u baaba'o oo kale. ilaa kitaabka ilaahay habeen inta lagu soo guureeyo isagoo dhan dhulka laga qaado, hal aayad dhulka ku hadhimayso. lianna dadka dhulka joogaay ma istaahilaan in kitaabka ilaahay loo daayo, waa laga qaatay. waxaa soo hadhayo dadka dhulka ku soo hadhaya muslimiinta oday da'ah iyo habar duq ah, markaasaa waxay haystaan kelimada laa ilaaha ila allah. awow iyo aabbay ka soo gaadheen laa ilaaha ila allah bas, salaad lama yaqaano oo saka lama yaqaano oo soon lama yaqaano oo gowrac iyo nusug lama yaqaano, laa ilaaha ila allah basay ku dhagan yihiin aabbiya ugu ka soo gaadheen. aaway diinta inteedii kale baaba'day, maxaa keenay inay baaba'do? culimmadeediina waa dhimatay, dhalinyaradeediina waa ka jeesatay, marxalad halisa waay. war intaad wax kale raadinaysaan qiimo ka weyni ma jiro in ay kuu duceeyaan malayga badda ku jira, inay kuu duceeyaan quraanjadu kuu ducayso, kor iyo samada lagaaga duceeyo, dhulka iyo makhluuqaadku kuu duceeyaan, malaa'igta ilaahay kuu ducayso, wax ka qiimo badani ma jiro oo say ku imaanaysaa inaad noqoto mucallimu nnaasi alkhayr, dadka khayrka iyo wanaagga dadka bara, imaam dadka ay ku daydaano wanaagga iyo khayrka iyo culuumta diinta xambaarsan ummaddana ku anfaca. manzile ka qiimo badan oo aad gaadhi kartaani ma ay jirto. sidaas daraaddeed tilaabadiinnu ha ka bilaabato duinta inaad barataan ood ku mashquulsaan, bad'an kitaabka ilaahay ood ka bilowdaan, sunnadii nebiga sallallahu alayhi wasallam, fiqhigii diinta, culuumtii shareecada, halkaasay ka bilaabataan.
ilaa aan rasaaisha iyo fariimaha kale kaga kulmayno intaa iyo salu wasalimu calaa khaatami alanbiyaai waalmursaliin allahuma salli wasalim wabaarik calaa cabdika warasuulika muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciina warda allahuma can asaxaabati waltaabiciina wataabiciihim waman tabicahum biixsaan ilaa yowmi ddiin allahuma inaa nas'aluka alhuda waltuqa waalcafaafa waalghina ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين اللهم يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث ردنا إليك ردا جميلا ووفقنا لما تحب وترضى اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين وسبحانك اللهم وبحمدك نشهد أن لا إله إلا أنت نستغفرك ونتوب إليك